madaxweynaha somaliland muusebiixi cabdi ayaa markii ugu horreysay maanta soo bandhigay sababta ka dambeysay jabkii ciidanka milatariga. muxuu ahaa nuxurkii khudbadda madaxweyne biixi ee sannadlaha ah taasi oo uu ka horjeedinayay baarlamaanka somaliland. waayihii siyaasadeed ee ay somaliland martigelinaysay tan iyo 2017-kii caqabadihii ka hor yimi iyo dagaaladii ay soo martay ayuu madaxweynuhu khudbaddiisa ku soo koobay, waxaana aynu warbixinteenna ku falaqaynaynaa 4 qodob oo uu si gaar ah diiradda u saaray. madaxweynaha somaliland muuse biixi ayaa 2 gole ee wakiilada iyo guurtida ka horjeediyey khudbaddiisa dastuuriga ah taasi oo sannad walba uu isla wakhtigan oo kale halkaasi ka jeediyo. hadal jeedinta madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay ayaana waxa uu kaga hadlay 4 qodob oo waaweyn. tallaabooyinka horumarka leh ee ay xukuumaddiisu samaysay intii uu talada hayay iyo tiigsiga somaliland. madaxweynaha ayaa sheegay in kobcin lagu sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhismaha marsada caalamiga ah ee Berbera, waddada Ceeri Gaabo iyo Berbera koridor oo isku xidhaysa Itoobiya iyo somaliland ayaana madaxweynuhu uu si gaara u soo qaatay. horumarka iyo hayaanka qori isu dhiibka ah ee xukuumadaha xisbiga kulmiyey isaga dambeeyey ayaa madaxweynuhu waxa uu ku dheeraaday qorshayaashii ay sameeyeen iyo sida ay u hirgaleen. tiigsiga somaliland ayaa waxa uu daaha ka rogay inay markii ugu horreysay hawada geli doonaan diyaarado ay somaliland leedahay, kuwaasi oo ku duuli doona somaliland airline bayloodo somalilandar ah oo lagu tababarayo magaalada Hargeysa, kuna helaya aqoon dheeraad ah oo dhinaca diyaaradaha iyo duulimaadka. tallaabada tani ayaa marka loo eego somalilanta curdinka ee aan aqoonsiga haysan 73 sannadood ee ugu dambeysayna waday dadaalada xooggan waa guul taariikhiya oo ay xaqiijisay xukuumadda madaxweyne biixi. lambar 2, madaxweyne biixi ayaa ka hadlay heshiiska aqoonsi ee dowladda Itoobiya iyo somaliland ay wada galeen, kaasi oo uu ku tilmaamay Janis Dahabiya oo wakhtigiisii yimi. somaliland ay dadaal diblomaasiyadeed oo siyaasadda arrimaha dibadda gelisay. madaxweyne biixi ayaa waxa uu sheegay cid aan somaliland u baahnayn inaanay iyaduna u baahnayn, hase yeeshee dowladda Itoobiya ay iskaashi iyo wax wada qabsi haatan isku fahmeen. isagoo hadalkiisa sii wata ayaa mudane biixi waxa uu intaasi ku daray in hogaamiye kastiiba uu horseed u yahay hadafka dadkiisu ay doonayaan, isaguna uu ku hogaaminayo shacabkiisa sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalami iyo 73 sannadood kadib. tallaabadan ayuu sheegay madaxweyne biixi inay tahay mid najaxday oo dowladda Itoobiyan haatan ay diyaarinayso aqoonsi caalamiya oo ay somaliland siiso iyo iskaashi dhinaca ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. lambar 3, madaxweynaha somaliland ayaa fariin adag u diray waddanka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay sababtii iyo ujeedkii ay isugu biireen somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii inay burburtay rajadeeduna ay dhicisowday, taasi oo ahayd in 5 Soomaaliyeed laga mid ayo geeska Afrika oo ay dowlad keliya isku noqdaan, hase yeeshee may dhicine. 3 kaleba waxa ay u taagan yihiin si gooniya. madaxweynaha ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinkii ay dowladdii milatariga ahayd ka fulisay deegaamada somaliland, waxaana uu sheegay in ka badan 50,000 oo qof in diyaarado lagu rusheeyey, kuwaasi oo ay somaliland dhinaceeda ka ah lama ilaawaan iyo dhacdo mar walba oo lasoo xasuustoba muujinaysa inaan soomaaliya iyo somaliland dhex oolin wanaag iyo isku noqosho. madaxweynaha ayaa qodobkaasi soomaaliya ku saabsan waxa uu ku soo deeyay inaanay isku noqosho iyo waxwada lahaansho dambe jirin, taasina ay tahay go'aan ay gaareen shacabka jamhuuriyadda somaliland 1991-kii. lambar 4, madaxweyne biixi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababtii ka dambeysay in ciidanka milatariga ee somaliland ay lumiyaan fariisimadii duleedka magaalada Laascaanood iyo sida oo kale in gacanta lagaga dhigo maxaabiistii ugu tirada badnayd, kuwaasi oo ilaa iyo haatan ku jira gacanta xulufada bariga Sool. madaxweyne biixi ayaa daaha ka rogay inay horseed u ahaayeen mucaaradka somaliland oo khilaaf iyo hanjabaad bilaabay markii laga helay doorashadii 2017 ee uu ku guuleystay madaxweynuhu. qanacsanaan la'aantaasina waxay keentay buu yidhi madaxweynuhu in cadowga somaliland uu helo jaanis iyo daldaloolo ay uga soo dusaan qaranka somaliland si ay u wiiqaan, maadaama uu hadafkoodu uu ka ahaa. madaxweyne biixi ayaa sheegay jabhaddii buurta gacan libaax gashay ee ku laysay ciidamada booliska in ay qayb libaax ka qaadatay jabkii ciidamada milatariga ah ee jamhuuriyadda somaliland.
iyagoo u ciidamada nabadgelyadana soo gaarsiiyey dhaawac lama ilaawaana. Madaxweyne Biixi ayaa markii ugu horreysay ka noqday cafis uu u fidiyey howlwadeennadii jabhadaasi ka midka ahaa ee fuliyey shirqoolkaasi. ilo wareediyo warbaahinta xogogaal heshay oo ka madax bannaan khudbadda madaxweynaha ayaa xaqiijiyey madaxweynuhu go'aankiisa inuu ka noqdo inay sababtay ballanqaadyadii lagu heshiiyey oo laga baxay iyo dadkii la laayay diyadiisii oo aan ilaa iyo haatan la bixin. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in cid kasta oo lugu yeelata falalkaasi qallafsan iyo shirqooladaasi Soomaaliland u geystay dhaawaca weyn, cadowguna uu ka faa'iidaystay, in la horkeeni doono maxkamad taasi oo waajibkeeda ka gudan doonta. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuu doorasho diyaar u yahay isaga iyo xisbigiisuba haddii laga helana ay hambalyeynayaan, hase yeeshee waxa uu walaac xooggan ka muujiyey inay aqbali waayaan hogaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland oo ay si weyn ugu kala fog yihiin aragtida siyaasadeed.